maamulka dawladda hoose ee degmada Dhadhaga ayaa xaafada masallaha galbeed ee degmadaasi ka bilaabay banaynta wadooyin xidna iyo buuxinta wadooyinka ay biyuhu fariisteen ee degmadaasi maxamed daawud cige gudoomiyaha degmada axmed dhagax ayaa ka warramay dadaalada ay maamulka dawladda hoose ee degmada axmed dhagax ay ka wado horumarinta xaafada degmada axmed dhagax waxaana uu tilmaamay banaynta wadooyinkan laga banaynayo xaafada masallaha galbeed ee magaalada Hargeysa isaguna bulshada ku dhaqan xaafadaasi ugu baaqay inay iska soo bixiyaan cashuuraha ku waajibay xamse qurbaani warbaahinta qaranka Soomaaliland Hargeysa waxaan leenahay waaga cusub ee bariyay waxa uu inoogu bariyay inagoo siistaba jooga muxuu wadooyinkaas u furnaa aan ka daalin ilaa aynu ka xaqiijinayno Hargeysa oo sidii ay wadooyinka loo qorsheeyay Hargeysa oo bilicsan waxaanu ballan qaadaynaa inoo ka degmahaan inaanu hawshaasi ka soo baxayno xashi muxuu ahaay wadooyinkaana wada furayno dadweynaha waxaanu weydiisanaynaa oo aanu farayna inay iyaguna cashuurta iska soo bixiyaan cashuurta markay soo bixiyaan taa beddelkeedu waxay noqonaysaa in loo adeego in loogu adeego cashuurtooda in cashuurtooda wadooyinka loogu dhiso in cashuurtooda wadooyinka loogu baneeyo waxaan dadweynaha u sheegayaa nin kasto wado amba jingada ka taalo amba waxay ku yaalaan inuu dhammaan ka urursado waxa loo qaashiirtay oo loo howlgalay oo guddida fulinta ee caasimadda iyo gudoomiyaasha degmada axmed dhagax ay u qaashiirteen inay baneeyaan wadooyinkii muddada badan xinaa ee garawaagu ka baxay